السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wasiirka difaaca ingiriiska John Healey oo maalin ka hadlaya telefishinka ayaa wuxuu yiri ingiriisku wuxuu dhisayaa 7 warshadood oo cusub oo lagu sameynayo qalabka caskariga iyo hubka iyo gantaalaha. wuxuu yiri ingiriisku inuu diyaar u noqdo dagaal kasta iyo cadow kasta weerar kasta suu helo nabadgelyada iyo amniga uu helo. macni waa maxay hadad nabadgelyo adoonaysid iyo cadaalad waa in diyaar u noqotid dagaal kasta iyo cadow kasta. taasuna kama foga manhajka islaamka iyo fikirka islaamka. ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri suurat al-anfal wa in janahu lis-salmi fajnah laha وتوكل على الله. هادو عدو كو ويديستو نبدقليو قادو أيو إلهي إلي آيادا كهريسان وحينا سبحانه وتعالى أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم u diyaar garooba cadowga oo hubkiina iyo qalabkiina iskaga difaaci lahaydeen haysta. sadweshid nabadgeliyo waa inaad hub iyo qalab caskari aad haysatid. ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu leeyahay nabadgelyada aan raadinayno iyo amniga aan doonayno shacabkeenu inuu ku noolaado waxa ka horeysa inaan haysano xoog cadowga inaga baqayo waa inaan haysano hub caskariya gantaalo nawawi CID professional askar training wacan qaatay oo dalka ka difaaci kara dalalka adduunka ku nool ee doonaysa cadaawad inoo qabta ma doonaysa dalkeena inay wax yeesho waa inaan bawarkeedii xoogidan iskaga celin lahayn aan helno cadaalad hadaa doonaysid nabadgelyo inaad ku noolaatid waa inaad diyaar u noqotid dagaal waa inaad u noqotid diyaar inaad cadowga iska difaacdid waa inaad qalabkeedii iyo hubkeedii iyo cilmigeedii iyo farsamadeedii dhaqaalaheediina inaad haysatid waa waajib.